garaad jaamac garaad cali oo joogay waa xulufada bariga sool ayaa markii ugu horeysay qirtay in Soomaaliland ka guuleysatay waxana uu doonis iyo eedo dhinac ka raran u jeediyay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya qeyradaanta Mustar Jaamac oo aan dadka Soomaalida ku wada socon hase yeeshee uu si gaar ah ugu waday inta ay hayb wadaagaan ayaa waxa ay muujinaysay guuldarro ay kala kulmeen halgankii iyo hadafkii ay 6 bilood ee ugu dambeysay u soo xusul duubayeen kaasi oo ay kaga soo horjeedeen midnimada dhulahaaneed iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba muxuu ka dhigayay hadalka horjoogaha bariga Sool ee muujinaya in lagaga awood roonaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Maxaase waqtigan ku soo beegay iyada oo xiisadii ay weli taagan tahay? Warbixinteennan ayaynu ku qodobayneen. Garaadkii qalalaasaha ah iyo dadkiisa inuu barakiciyo hormoodka uu ahaa ee 6 bilood ee ugu dambeysay ku tuntunsanayay in Soomaaliland laga saaro gobolka Sool. Duubkii siyaasiga isu bedelay ee doonistiisu ahayd in magaalo kaliya looga sameeyo maamul goboleed ka madax bannaan Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay jirtay inay ku guuleysan waayeen halgankii ay 6 bilood ee ugu dambeysay kaga soo horjeedeen Soomaaliland. Dawladda Soomaaliya ayuu dareen dhinac ka raran iyo dood aan gar ahayn daliilo dusha uga tuuray. Waxana uu sheegay inay xakratay oo rabitaankoodii iyo doonistoodii la garab geli weyday. Mustar Jaamac oo Soomaalida inta ay isku haybtay yihiin qeyladaan u diraayay ayaa waxa uu sheegay markan wixii ka dambeeyay inaan lagu hallayn dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa ay kala kulmeen weji gabax siyaasadeed oo lama filaan ah kaasi oo ay warkooda u caddeeyeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba. Sheegeenna inay Soomaaliland ka mid yihiin cidda keliya ee ay wada hadal kala geli karaan xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna ay tahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waana guuldarrada iyo rajo xumada ugu weyn ee ay wajaheen xulufada uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali kuwaasi. Wabilihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqoodu uu si weyn gabaabsi u galay. Inkasta oo weli furan yahay mashruuca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay duubabka siyaasiyiinta isu bedelay iyo inta ay caga ku xaadhaan ku urursanayaan. Dhaqaale kala duwan oo ay si gaar ah u lunsanayaan ayaa ilaa iyo hadda aan magaalada Laascaanood nabadgelyo noqon. Ilaa iyo haddana dadkii halkaasi ka barakacay dib uguma soo ay laaban oo xilligaasina waxaa lagu qanciyay in maamul madax bannaan magaaladan loo sameynayo lagana saari doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland. Hase yeeshee qorshahaasi oo markii hore fududaa ayaa dabada ka soo xumaaday xulufada bariga Sool waqtigan xaadirka ah waxa ay wajahayaan rajo xumadii ugu weyneyd iyo albaabada caalamka oo ka soo xidhmay. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheikh Maxamuud oo ay gabood ka waayeen sida oo kalena taabsiisay xaqiiqada taalla Soomaaliland iyo Soomaaliya dhexdooda. Mustar Jaamac oo in badan istiidsiyay inay gaari waayeen hadafkii ay naf iyo maalba u soo hureen 6 bilood ee ugu dambeysay ayaa habeennimadii xalay ahayd dareenkiisa dibadda keenay isaga oo baaq u diraya Soomaalida inta ay hayb wadaagaan. Intaasina waxa dheer khilaafyo kala duwan oo ka hulaaqaya ciidamada huwanta ah gudahooda iyo sida oo kale xulufada bariga Sool waxana si weyn uga jahwareerisay siyaasadda iyo diblomaasiyadda ay kula dhaqantay xukuumadda uu hoggaanka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.